الشباب ايا ساكا وير قاد ما وحاي كو قادين عيدا ما كاترسن بوليس كبونتلان او كو سوغنا تولاد ليرادو افر اي ديغان كا قلقال اي قبل كباري وريانا حسن هايكلا ايا وركاني نوصو دراي اوروكا الشباب ايا دقال علس وحو كو قادي عيدا ما كاترسن بونتلان او كو سوغنا تولاد افر او كاترسن ديغان كا قلقال اي قبل كباري dagaal kan ayaa waxa ka dhashay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidamada Puntland kadib markii al-Shabaab ay weerar gaadmaha ku soo qaadeen saldhig ciidamada halkaas ay ku lahaayeen lama xaqiijin karo dhankooda in al-Shabaab weerarkaasi uu qasaare uu ka soo gaaray al-Shabaab ayaa la sheegay in tuuladaasi afur ay gudaha u galeen kadibna halkaasi saacado kooban ay heysteen dagaalkan ayaa haaki ugu xoognaa oo ciidamada Puntland qasaare uu ka soo gaaro wararka ayaa waxay sheegayaan in askarta dhimatay ay gaarayaan tiradooda ilaa 30 askari qaarna ay dhaawac yihiin kuwaasoo ku maqan amaba u baxsaday dhankaas iyo hawdka iyagoo dhaawaca al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuladda weerarkaasi afayanka howlgalka milishada ururka al-Shabaab Abu Mus'ab ayaa sheegay in ay qabsadeen saldhigaas ciidamada oo ay soo weerareen ayna dileen ciidamo ku sugan halkaas sidoo kalena ay qaateen gaadiid halkaas yaalay qarna ay gubeen Dr. Abdulqaysar Abdulxakiin Salaad Cali wuxuu ka mid ahaa dhaqaatiirta ka horgashay isbitaalkaasi qadka taleefanka ayaan kula xiriiray waxaan wax ka weydiiyay bal dhaawacyada loo keenay iyo waliba tirada ay gaarayaan waxaan joogaa hospital Fulcher Hospital dhaawac saacad markii ahayd 2 saac iyo 38 waxaan loo keenay dhaawac gaaraya wuxuu gaaraya qadar waxa yaala 38 qofna waan gudbinay waxaan loo keenay 11 ilaa 18 isku dar 11 ilaa iyo 82 tahay waa 39 39 ka qofna loo keenay waxaan gudbinay 11 waxaan gudbinay hospital boosaaso waxaan gudbinay kan hospital waxa ahaayeen dad caloosha iyo xabad ka yaalay magaalada waa gartay hadda waxaan loo jeefay 28 qof oo dhaawac iska jab iyo isugu jira iyo dhaawac iska fudud magaalada waa gartay walina dadka dhaawaca saacadda ka dambeysa waa la keenaa ila iyo saakay hal saac 2 saac iyo 3 bayn ugu bilaabtay welina waa dhaawac waa soo socdaa ma garan waa yahay madama la tacaalaysan dhaawacyada ee la keenay isbitaalka ee degmada Xarmo ka waran xagga dawada iyo waliba tasiilaadka samaynaysa waxaan haysanay ama message aan noqoto ama hospitalka aan noqoto waxaan qabar iyo tabar haynaa waan isugu dhawayn ma sha Allah haddii kula xaalad waa noocaan tahay laakiin dawooyinkayda wixii agabaan haysanay iyo dawooyinka waa naga gooyay ma garan way marka dhaawacyada askarta hadii aad fiirisid dhanka wax ka qabaan ma dhaawacyo culus ah oo ay ka kici karaan waxa isku jira dhaawacyo ee ka qaba anta dhaalka caloosha iyo kuwa jajaba dadku waa kala duwan yihiin laakiin wixii culaa waxaan u gudbinay hospital ka boosaaso laakiin intaanu wixii joojin u baahan wixii adigu wax qabad u baahan waan ka qabanay waana gudbinay waxa ka qabanay qayb wax ka qabta madax qayb wax ka qabta caloosha qayb wax ka qabta lugaha dad isku jira weeyde والله إذا هدر كلي هدر أنت هدر نوك يعني حل قص بعد أنت أنت كرتو ميمير كده وعادي عاد في عين حالة ضد بقول شو بقول وش عين سبها كل تونك غفان قد بني وده روس معايا وعندنا عروش يو مرة حركة قبل ما كرت أنت كرتو هذا كرت أنت كرتو شو عادي فيها مرة كده وعيد أسكرت من ليك يعني محبرة وبدين هن مسوا قرح أما في الرق لما موضوع بسكوجران إن كوش الأهو قاري كوش عبد الله وخيم بران iyo waxay ka iyo kuwa ka yimid dhaawaca ee xabadu hayshay meesha ay afaru ma jirtaa doktor marka wax cusub ah oo wasaaradda caafimaadka ee dawladda Puntland u direysan si arintan ka caawiyo ha waa waa cidda dawaynta wixii antibiyootiko iyo wixii dawaynta oo dhan wixii lagu saalayo dadka waa naga go'an yihiin marka wadduhu halka sanad dawladda dawladdeedii waxaan rabnaa inay wixii tabar iyo talaba noo keenaan waan ku faraxsanahay inay noo keeni karaan waan ku waan ognahay inay noo keeni karaan waxaan ku codsanaynaa wixii baahidaas oo dhan iyo waxa xiriiri doonaa insha Allah laakiin emergency wixii jira emergency oo dhan oo hadal waa muhiim bil noo tahay magara waa hawa joogaan in dadku waa ku tusay yihiin eheladooda dhan waa joogaan inta badan wax hal qof oo meedka ma aynta dadka hata qof meedka xaaladiisu waa dewa halka qof kale aan loo keenay meedka ma la aqoonsada qofka meedka ha waa la aqoonsan taliye weey talee ciidanka kale sheegayeen dawladda Puntland wali kama aysan hadlin weerarkaasi iyadoo ay jiraan wara sheegaya in ciidamo gurmad ah ay ka bixeen gobolada Puntland xasan haykal kalsan tv boosaaso